وفتيجي ميسان كلها إكس سعودي دل كاسين إنجليز كا كميت كهين حبناها مهم كا كتر سان برلمان كا دل كاسين بقرطية دا إنجليز كا ورياشة عالمي كا يا حفيز كا إسكوحر كا سومال لان يا بقرطية دا إنجليز كا أور كا أي أمباسدور كا أما سفير كا جمهورية دا سومال لان وفرديا دل كا إنجليز كا عبد عبد الله دي حوير أيا قلبتا سوق علي مقالة دا بربراء وفتيغان ايا سيوين وكور غلاي حالة دا قود دكا دا بربرا يدا نغاق وين ايكا سعودا وحانا اندهو دا كو اركين اسبدل كا بلاران اي فرها اتهاي مغالا دا بربرا ايكا سعودا جمهورية دا سومالي لان وفتيغا ايا وحا كغور تغي دبدا اما كانترول كا قلبيد اي مغالا دا بربرا مسولوين تا قوبال كا ساحل برسابكا علي عبد عبد الله على عسي ايو قدوميها قولوها ديغانك اهلا دوقا ديغمدا بربرا عبد شكور محمود حسن عدن وحانا لوسو قلبي لنا عاد كدا يو وليبا قوبها تاريخي قاح اي كتاقين بغرطو يدي انجريز كحليقي اي حكوميين دل كان جمهورية دا سومالي لان سفير كا سومالي لان وفرية دل كا انجريز كا عبد عبد الله دي حويرر ايانا اوغو هورين وربحين كبعي ووفتي غنبالاران اي كسعودي دل كا انجريز كا تيم لوتون واح ام بي يو الكسندر ستافورد walaba xildhibaan oo inoo dooda mar walba qadiyada Soomaaliland ka dooda labada xildhibaan waxay jecelaysteen bal dalkan ay u doodayaan inay soo arkaan soo indhayindhayaan wax la yiraahdo fact finding mission bal ay soo taabtaan Soomaaliland waxa ay tahay intay buugaagta ka akhriyeen in ka badan inay soo arkaan kow waxa kale oo la socda laba wariye caalami ah oo iyaguna doonaya inay wax ka qoraan oo eegan amuraha Soomaaliland waxa kale oo la socda laba qof oo kale laba Hanad iyo Jason oo iyaguna ah ka socda xafiis lobbyist group la yiraahdo College Green Group la yiraahdo oo aad iyo aad isugu keen xidhay ool odayaashaas oo dhan isugu keen xidhay intaasi kadibna duqa degmada berbera iyo barsaabka gobolka saaxil ayaa si weyn ugu mahadnaqay ambassadorka iyo waftiga culus ee uu hoggaaminayo kuwaasi oo magac iyo sumcad baa u soo jeeday Soomaaliya iyadoo sida la og yahay xubnaha ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ay yihiin kuwa ugu firfircoon ee u ololeeya qadiyada Soomaaliland sidii ay uga mid noqon lahayd wadamada madax bannaan ee caalamka waxaan aad ugu faraxsanahay in soo dhoweynayna wafdiga ballaadhan ee hoggaaminayaan labada wasiir ee wasiirka arrimaha dibadda rooda iyo wasiir Yurub ee xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalka UK iyo wafdiga ay wada socdaanba waxaan ku soo dhoweynayna magaalada Berbera aad baan ugu faraxsanahay dareen weyn bayna siinaysaa iyagana dareen weyn bay siinaysaa ma hadii maanta isbaraano wadada inaad isu naqaano wadada yaqaana Soomaaliland waxay tahay iyo waxay gashay yahay gudaha waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin isbeddelka ay Soomaaliland u dhaw ku yimi gaar ahaan dibadda Berbera gaar ugu yimi iyo horumarka ballaaran ee ka socda dalkeena guud ahaan gaar ahaan degmada Berbera ay aad ugu faraxsan yihiin waa kala ay booqdeen goobahoodii taariikhiga ahaa ee boqolaalka sanado soo jiray kuwaas oo iyagana dareen gaar ah siinaya dareen gaar ah siinaya waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkani mujtamaca Soomaaliland go'aan bay qaateen inay xorriyadoodii ay la soo noqdeen inay go'aan gaareen inay goosteen oo qadiyadooda ay ku adkaysteen taasoo ay taariikh dheer ka taallo oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamed Siilaaye uu ku dhigay taariikhda haddii boqol sano noqonayso inaanay idinkan ka tanaasulayn inay madax bannaanaadaan inay wadanka u yimaadaan runtii iyagoo baarlamaanka Ingiriisku ka qaata qayb lixaad raadinta ictiraafka Soomaaliland xubno ka tirsanahay runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa kale oo aan dowladda Ingiriiska uga mahadnaqaynaa sida ay had iyo jeer u barbartaagan tahay dowladda Soomaaliland haddii ay tahay dhinaca amniga iyo haddii ay tahay dhinaca iskaashiga kaleba waxaa kaloo aan uga mahadnaqaynaa doorkii ay ku lahaayeen horumarka gobolka saaxil iyo khaasatan DPL iyo dekedda caalamiga marsada caalamiga ee Berbera waxaan leenahay soo dhowaada ku soo dhowaada gobolka saaxil aad baan idinka mahadnaqaynaa xubnaha ka socday baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyay
maamulka gobolka saaxil ee jamhuuriyadda Soomaaliland ba waxaanay sheegeen in xilligan Soomaaliland ay mariso halkii ugu sareysay waxaanay ballan qaadeen in ay qadiyada Soomaaliland sidii ay madax banaani buuxa u heli lahayd ay si weyn uga sii shaqeyn doonaan iyagoo oo fariin caalami ahna gaarsiin doona beesha caalamka iyo waliba boqortooyada dalkaasi Ingiriiska. He's brought us to Berbera. We were very excited to come and see what's going on in Berbera, and this appears to be the future of Northeast Africa. This is a very exciting project. We're very pleased that United Kingdom investment has also helped in the port of Berbera and the roads to connect Berbera with the rest of the country of Somaliland, which we hope before too long will at last get the recognition that it deserves. And so our role here has been fact-finding. None of us have been to Somaliland before. We wanted to see it for ourselves, and we have seen the very strong case. When I go back to the UK, when I go back to England, I will be taking the message that Somaliland needs to be recognised, should be recognised, and can economically stand on its own two feet and prosper amongst the nations of the world. So thank you all very much indeed for having us here. And next time we're back, hopefully not too long time, we'll see even better, even greater, even more economically productive and active Somaliland. Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, Roodo Jaamac Cilmi, iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliland, Yurub Abiib, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen markii ugu horreysay ba maamulka gobolka Saaxil oo ay ku sheegeen inay tacab badan geliyeen horumarka guud ahaan ba gobolka Saaxil. Sida oo kalena waxa ay si diiran u soo dhaweeyeen una ammaaneen wasafiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Cabdi Cabdillaahi iyo xubnahan culus ee ka socda boqortooyada Ingiriiska ee la socday. Soo dhaweynayna adiga iyo waftigaagaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxda gobolka Saaxilna waa u mahad celinayaa. Run ahaantii waxay dhaarkaan baylka gooyaan. Xildhibaanaduna iyagoo aad iyo aad Soomaaliland u taageeray way mahadsan yihiin. Maantana indhahooday wax ku arkayna doodooda dambe waxay la tegayaan information dan. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa waqti gaaban. Berbera waa wejiga Soomaaliland saan sheegay markii hore. Marka wax kastoo dunidu ma jeeranayso waynu haysanaa. Waa ka wan wafdi hogaaminayay safiirka noo fadhiya Ingiriiska Cabdi Cabdillaahi wuxuu wadaa xildhibaano baarlamaanka Ingiriiska socda oo qadiyadeena u dooda waxaynu qabsannay iyo horumarkaynu gaadhnay. Qof aan horumar samaysan nicdu ma caawiso, laakiin haddaynu inagu isku filannahay dad kale waynu soo majiiranayaan, waynu ugu soo dhawaanayaan. Marka waan u mahad celinayaa xildhibaanka safiirka Soomaaliland iyo madaxdan wado labada xildhibaan, wariyaasha tiimka lobbiga ka shaqeeya. Soomaaliland waxay joogtaa meeshii loo baahnaa, horumarkii loo baahnaa way samaysay. Waxa kalenu sugaynaa waxa weeye ictiraaf. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Berbera.